wasiirkii hore arrimaha dibadda Mareykanka Hillary Clinton ayaa ka digtay cawaaqib ballaadhan oo ka dhalan doona go'aanka madaxweyne Joe Biden ee soo saarida ciidamada Mareykanka ee Afghanistan. Clinton ayaa telefishinka CNN u sheegtay inay jirto khatar ah inay Taliban mar kale xukunka dalka qabsan karto. Mareykanka ayaa doonaya inuu dhameystiro ka bixitaanka ciidamadiisa 12ka September, hase yeeshee Taliban ka ayaa weeraro ka fuliya dalkaasi. Arintan waa waxa aan ku sheegayno dhibaato xun, ayay tiri Clinton oo CNN la hadlaysay. Waxaa jira cawaaqib la saadaalin karo iyo kuwa aan muuqan oo ka dhalanaya ka bixitaanka, ayay intaasi ku sii dartay. Hillary Clinton, sida Biden oo isna ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, ayay aad u taageersanayd duulankii Mareykanku ku galay Afghanistan weeraradii 9aad bishii 12aad ee sanadka 2001 kadib. Biden ayaa doonaya inuu dhameystiro ka bixitaanka ciidamadaas marka ay buuxsanto 20 guurada weerarkaasi sanadkan dabayaaqadiisa. Ugu yaraan 2500 oo askari oo Mareykanka ah ayaa haatan jooga dalkaas oo qayb ka ah xoogaga NATO ee Afghanistan jooga. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ka bixitaanka Mareykanka uu yahay mid haboon maadaama uu ciidamada Mareykanka ay xaqiijiyeen in dalkaasi aanu haatan saldhig u ahayn jihaadiyiinta shisheeye oo aanay weeraro reer galbeedka lagu qaado ka soo maleegi karin. Mar la weydiiyey go'aanka madaxweynaha ayaa iyadoo lagu wareysanayo barnaamij ka baxa TV-ga CNN, waxay Clinton ku jawaabtay, "Xukuumadeenu waa in ay ka fikirtaa cawaaqibta ballaaran ee arintani ka dhalanaya, ee ay ugu mudan tahay in ay soo noqdaan dhaqdhaqaaqyadii kooxaha xaq jirka ahi, taasina ay keento in qaxooti badan ay ka soo dareeraan Afghanistan." Waxa kale oo ay sheegtay in ay suurtagal tahay in dawladda Afghanistan ay dunto maadaama ay dhici karto in Taliban xukunka qabsadaan oo dagaal sokeeyo oo cusub bilaabmo. Clinton waxay sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo kumanaanka qof ee Afghanistaniyiinta ee u shaqeynayay Mareykanka iyo NATO intii colaadaasi socotay. Waxayna tiri waa in qorshe fiisayaal badan loogu soo saariyo la diyaariyaa si loo siiyo qof kasta oo soo qaxa. Askarta ugu dambeysa ee Mareykanku waxaa si rasmi ah bixitaankooda u bilaabmay 1 May iyadoo uu jiro qalalaasaysa soo taraya. Ciidamada nabadgelyada Afghanistan ayaa heegan la geliyay si ay uga falceliyaan wixii weeraro ah ee la soo qaado. Isniintii ayaa saraakiil Afghanistaniyiin ahi sheegeen in ugu yaraan 7 askari lagu dilay weerar ay Taliban ku qaadeen rug military oo ku taala koonfur galbeed ee gobolka Farax. Waxay sheegeen in dad miidaami ah isku qarxiyeen rugtaasi oo ay ka soo galeen god dhulka hoostiisa mara oo ilaa 400 mitir ah oo laga soo qoday guri u dhow rugtaasi. Askarta midkood ayaa dableydaasi qabteen sida ay sheegeen, hase yeeshee warar kale oo soo baxaya waxay tirada khasaaraha ciidamada Afghanistan gaadhay ka dhigayaan tiro intaani ka badan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay London, Isniintii ayaa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken sheegay in maamulka Biden uu aad uga miigan yahay in si haboon, nabad ah oo nidaamsan ay uga baxaan ciidamadoodii dalkaasi, laakiin Mareykanka uu si wadi doono inuu taakuleeyo xukuumadda Afghanistan. Xataa iyadoo ay ciidamadeedu ka baxayaan Afghanistan, ayaanan joojinaynin xiriirka aanu la leenahay oo aan gacanta kala laabanaynin, ayuu yiri. Waxaanu intaa uu ku sii daray in haddii ciidamada Mareykanka weeraro lagu qaado inta aanay dalka ka bixin, tallaabo culus ay qaadi doonaan. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Barack Obama, Biden wuxuu aad uga soo horjeeday ciidamada badan ee Afghanistan ka jooga. Wuxuu sheegay in Mareykanku sii wadi doono taageerada uu siiyo ciidamada dowladda Afghanistan oo ku dhiirigelinayo wada hadallo nabadeed oo lala yeesho hoggaamiyeyaasha flaagada Taliban. Hase ahaatee, warfidiyeenku waxa ay sheegayaan in aanay intaasi noqon kari doonin wax xaqiijiya xasiloonida gobolka.